ugu dambeyn waxaanu fiidiyoogan ku eegaynaa quickbook si looga sameysto backup isla markaana loo diyaariyo backupka loo sameeyo waxaanu gelaynaa halkan ay ku qoran tahay file kadib anigoo ka dooranayo utility markii aan ka doorto ayaan waxaan ka sii dooranayaa export anigoo kadib sii dooranayo list of fileskan deetana waxaan halkan ka dooranayaa accountska ama waxyaabaha aan rabo inaan backup ka qaato waa maxay jar of accountkayga dhan waa u baahanahay ii qaad customer listiga waan u baahanahay fender listi waan u baahanahay employee list uma baahni item list waxaan kaloo u baahanahay halkan payment list hadba waxaa is leedahay sales receipt listina waan u baahanahay inta markaas aad xiiseynaysid ayaad dooranaysaa deetana waxaad leedahay okay halkan waxaa u rabtaa magaca carabta inaad u baxsato oo waxaanu dhahaynaa back up deetana waxaan dooranayaa meesha aan rabo inuu ii dhigo kadibna safe si buuxdo ayaa alaabta ayaa backupkaadii loogu isboodgareeyey haddaynu tagno desktopkeena waxaanu rabnaa inaynu kasoo aragno backup oo waa karaan backup maaragta sidaa ayaynu backup uga samaysan karnaa quickbookkeena.